degmada Balaacbane oo ka tirsan gobolka Hawd ayaa si weyn looga xusay munaasabadda 27 gurada ka soo wareegtay markii dibadda loo taagay qaranka Soomaaliland 18 Mayo bulshada degmada Balaacbane maamulka degmada Balaacbane iyo sidoo kale siyaasiyiinta wax karadka iyo haldoorka ka soo jeeda degmada Balaacbane ee gobolka Hawd iyo ka maamulka gobolka Hawd ayaa socod lugu ku dhaxmaray mashaariicyada magaalada Balaacbane iyagoo halkaasi ku xusay kuna dabaal degay 18 May waxayna kor u ruxayeen isla markaana ay siteen calanka tawxiidka ku xardhan yahay ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaas kadib waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyay siyaasi Axmed Xaashooday, xogeyaha gobolka Hawd, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Balaacbane wax karad iyo aqoonyahan iyo weliba bulshada qaybaha kala duwan, kuwaas oo tilmaamay dhammaantooda sida ay muhiimka u tahay xuska iyo xasuusta maalintan qaran ee 18 May. Xafladan qiimaha badan leh maanta waa xaflad dalka oo dhan ka dhacaysa, waa sanad guurada 18 May ee sanadkii 2003-aad. Waxaan leenahay qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland waa muqaddas. Maanta maalin qiimo weyn ayay noo tahay, waxay nagu taagan tahay waxa ugu qaalisan ee bini'aadamku uu bixiyo oo dhiig bay nagu taagan tahay. Ninkii abwaanka wuxuu yidhi lafa rag buu ku yimid calanka lilijinaysaane, kolkaa lafa rag buu nagu taagan yahay. Ilaahay intii dhibatayna hawna xariisto. Waxaan isugu nimid inaynu xusno oo aynu weynayno 18 May oo ah maalinkii shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay go'aansadeen aayahooda oo ka soo wareegtay 27 sannadood maanta laga joogo. Maalintan maalin la mida oo dalka Soomaaliland laga xuso ma jirto. Waa maalintii aynu calankeenna taagnay. Calankuna siduu inagu yahay waad wada xusuusantihiin. Degmadeennu waxay ahayd marinkii ugu horeeyey ee ciidamada SNM ay ka soo dagaal geli jireen. Waa sanad guuradii ka soo wareegtay la soo noqoshadii xorriyadeenna Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo calankeenna. Waxa aynu la soo noqonnay oo aynu kula soo noqonnay hawl aad iyo aad u ballaaran iyo dhibaato la wada dareemayo oo wax filaya maanta dadkii loo sheegi lahaa, inta badan jiilkii loo sheegi lahaa uu ku yaryahay halkan. maanta waxa weeye maalin taariikhi weeye oo Soomaaliland farxaddeeda iyo reerreynteedaba ay leedahay. waxa weeye dad nabadgelyo la jecel, wada noolaashaa jecel. innagana maanta nimankaasi waxay nagu soo doonteen waa waxa aynu noqonnay 2013-aad aynu marnay iminka 2013-kaasna cid xoolay nagu la aanbaday nagu laanba wax naga shatay ma jirto. innagu unbaa shaqaysano maalinba mablaybaynu marayna dooxa argayso biyaha dooxa argayso dooxeeda biyo madow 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 laga cabaynu kusoo galay. maantana meel walba qasabad bay inooga socotaa, cid inaga tartay amba wax inooga qabatay ma jirto. iskuulle may jirin, waa ogtii inaan iskuul wax lagu dhaha jirin. maanta imise jaamacadood baynu leenahay? markaynu dowladdii Soomaaliya ku jiray hargeysa waxa fooqna lagama dhisi karo, jaamacadna lagama samayn karo. markaasa waxaanu tagnay annagu qasab ku noqonay inaan xamar jaamacada ka galo. kolkaa waxa weeye maanta alxamdulilahi rabbil caalamiin. Balaacbane wuxuu leeyahay astaanta Soomaaliland ay diimeeda waa ka mid. waxa weeye waa taariikhaha qoranbay ka mid yihiin. madan weyn baa laga soo bilaabay. Balaacbane ku xigay, Balugubadna ku xigay, Sheekh baa ku xigtay, Burca ku bixintay, Boora maa lagu soo gebagabeeyey. maanta waa maalin qaaliya oo aad iyo aad inoogu qiimo badan. waa 18 May, waa dhalashadii Soomaaliland. muqadas iyada cidna ma talgalaba ma gorgortamayo. cadowgaasi isku keentayna horaba uu inoogu quustaan ku dhaho. maalintii dhalashadeenna ee 27-aad horta marka hore loo faatixiyay mujaahidiintii dhibatay. ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland guul. haddaanu nahay haweenka degmada Balaacbane waxaanu garab iyo gaashaan la taagannahay ciidamada jiida hore. xornimadan iyo nabadgelyadan maanta aynu haysanaa iskama iman, ciyaar kuma iman.